aynu ku bilownay ciidamo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan ka helayna deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ciidamo ka tirsan kooxaha dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee komandooska Soomaaliya oo ay weelinayaan kuwa Mareykanka ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Sabiib oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada komandooska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Sabiib iyo deegaano kale oo ka tirsan urur oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxayna sheegeen in howlgalladaasi lagu baadigoobayay kooxaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay hadalkooda intaasi ku dareen in howlgalkaasi sidoo kale lagu dilay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Dhuubow oo ka mid ahaa saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dowladda Kenya ay madaxiisa dul dhigtay $2 million sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha nala hadlay. Si kastaba wararkan ka soo yeeray saraakiisha ciidamada komandooska Soomaaliya ee ku sugan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii dambe ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay howlgal ka fulinayeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Markana saraakiishii dhowaan ay dilacsiisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in weli ay ka amar qaataan ahlu sunna oo ka talisa deegaanka ka tirsan Galmudug. Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadii ahlu sunna ee horey lagu biiriyay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dowladda federaalka Soomaaliya marka hore waxa uga digay inay ka baxdo heshiiskii ay la gashay madaxda ahlu sunna. Warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Dhuusamareeb kadib kulan gaar ah oo ay la qaateen madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa ayna sheegeen in madaxda ahlu sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis u wada gaareen hay'adaha dowladda Soomaaliya ee u muuqato mid aan dhaqan gelin heshiiskaas. Waxa ay sheegeen saraakiisha ahlu sunna haddii ay dowladda Soomaaliya ay ka baxdo heshiiskaas ayna yihiin kuwa ka qaadanaya amarka madaxda sare ahlu sunna islamarkaana aysan ku qanci doonin wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay u keento. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay soo hadal qaadeen dalacsiinta saraakiisha ciidamada ahlu sunna waxa ayna sheegeen inaysan dowladda Soomaaliya ka aqbalin in si gacan toogaalaysi ah loo adeegsano dalacdintaas. Saraakiil iyo ciidamaan nahay kulley meesha markaan joogna madaxdanada waa culimada dowladdana iyakaa la hadlay iyakaana la heshiiyey ka soo dejiyey eraboorka waxayna ku ballansanaayeen dowladda waxaa laga rabaa ballankii culimada la galeen inay oofiyaan culimadana waxaa laga rabaa ballankii la galeen dowladda iyakuna inay oofiyaan. Intaas waaye muhiimaddu haddii culimadii ballankoodii laga baxo oo la soo dhaafo waa la soo dhaafi jiray hortiis madaxweyne soo dhaafi jiray madaxweyne xaggee aadin dadka soo dhaafi jiray. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay culimada wixii ay kula heshiiyeen ay dhammaystiraan oo dhammeeyaan annaga jiritaankanaga iyo dowladnimadana iyo saraakiilnimadanaga iyo nafacnaga markaasi helayaan. Dowladdana waxaan ka rabnaa sidii culimmadu ugu keentay inay u qaabilaan wixii farsamo ah oo dhexdoodaana inay ula soo dhaftaan culimmada laakiin aan gacan tagaalaysi kale iyo maaragtay banjooka kale laga daayo ama gacan tagaalaysiga meelaha kale laga sheegayo loona wajaho sidii heshiisku ahaa oo culimmada iyo dowladda u heshiiyeen. Intaa war dowladda waa dowladdeenni waa soo dhaweynta soo dhaweyn inaan la shaqeyno oon kaabaanka u xidnaan diyaar u ahayn hadda iyadoo isku daydo inay kaabaankeena ku furto suuragali maysaan leenahada. Hadalkan ka soo yeeray saraakiishii ciidamada ahlu sunna ee horey lagu biiriyay kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii la soo dhaafay madaxda ahlu sunna ee dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeenaya inaysan weli fulin heshiiskii ay ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb isla markaana ay shaki geliyeen in dowladda Soomaaliya ay heshiiskaas dhaqangeliso. Dhegeystayaal, haddii aan dib ugu laabanana waxaan idinka raali gelinaynaa ciidamo isugu jira Soomaaliya ajaanib howlgal halka aan idinkugu sheegnay inay ka fuliyeen Sabiib ma ahane waa deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada komandooska oo sida gaarka u tababaran ayaana howlgal halkaas ka fuliyey waxayna gudaha u galeen saldhig ururka Al-Shabaab oo deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku leeyihin islamarkaasna waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 18 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
مركنا خلاف كي أدحي قد قد بوهشيسين تمام ملك قلمودك يا سوء شعب حي محمد عبد علي يا وركني نوسي ففاهنا يا أيضا مع المهل قد بي آد لو هذا الهي إن خلاف كلا جبية حمناها قد قد بوهشيسين تقل مدوك وسوء شعب وجرو يا حب بنان كوسو بحي خلاف كاس كدي مركي لو قادي إن حبين كم يدا قد قاس أي حلك كقاد أما كسارين ليس كقد قا hoganka gudiga dibuheshiisiinta galmudugga xogeyhii gudigaas ayaa la sheegay in laga saaray gudiga dibuheshiisiinta galmudug kadib markii lagu eedeeyay inuu ku lug yeeshay arrimo ku saabsan dhabarjabinta gudiga iyo in gudiga uu fadhiid ka dhigo xogeyahaas gudiga xogeyhii gudiga laga saaray oo aan la hadalnay ayaa sheegay inuu jiro khilaaf kala qaybiyay xubnaha gudiga dibuheshiisiinta galmudug أو شجعي إن لح يلح يوكل الجبين ما دام جد جاي ككم نعين لبي تبن حمناد وحنا وتلمامي إن وحيابها خلاف كود السلك كوه يو يهاي أرمى فرسما أو كؤدن حبك الله سو حليو إرجدا كقب جلس شركة دبوشي سين تبلها جل مدوج إلا فيلا يو إن لجوق بتم جلاد لو سمرب عبد الكافي محمد محمود أو آه سيدو كلا وزير كقرشين تجل مدوج حبينا كاه قدقة دبوهشي سين تقل مدوغ ايا رسالة او شاقي ان حبناها قدقة يكو كلاقايب سمين نوعا اي نقوان ايا نرقادة كاقايب قليسة شركة ايا شروضها لقد دون ايو قدقو لحي اللحو كلاقايب سمي ساقا تعبانة ساد دبوهشي سين وباهن مالك مدحدي مقا عوضي من دا دبوهشي سين وسمين دون تي هادا ايلي نادا كسارا يعني اتكار من مجشتان فريا قدقو فكرة يكو قايب سمينة dibeeshii siinta hal laga dhigo waqti fiican hal la siiyo dadka yaan lagu degdegin sida dadka qaarkood qabaan oo shan maalmood keliya lagu soo afjaraa dadka waa ku kala qaybsameen guddigu waxay ku kala qaybsameen sida ergada loo xulayo ah inay soo saxeexaan ergada dadkii saxeexayaashii cadaado waa lagu kala qaybsamay qolada kalena waxay qabaanoon ergadu inay dadka ugaasiyada iyo dadka la midka ay soo saxeexaan iyo qabiilooyinka ugaashooda kale inay soo saxeexaan haddiiba la saxeexayo haddii kalena in la saxeexaba maba loo baahnaba ergadii qabiil keensado qabiilkaa keensada dadka qabiilku inay ka midaysan yihiin unbaa laga rabaa laakiin dadka intooda badan oo madaxda sare aan dhaho madaxda sare guddigaas madaxda uuhi waxay leedahay saxeexayaashii cadaado dadka ergada ay soo gudbiyaan keliyaan qaadanaynaa arrintaasuna qabiilooyinka 11 ee galmudug ku midaysan kulligood waa qaadan waayo inkastoo cabdikaafo uu inoo sheegay in ay ku kala qaybsameen arrimo ku aadan sida loo soo xulayo ergada ka qaybgalaysa shirka beelaha galmudug ee la qabanqaabinayo in uu ka furmo magaalada dhuusamareeb iyo muddada uu soconayo haddana warar soo baxaya oo laga helayo dad xogogaal ah oo ku sugan magaalada dhuusamareeb waxay sheegayaan in guddiga uu lugaha la galay khilaafka u dhexeeya ururka ahlusunna iyo sidoo kale dowladda dhexe ee soomaaliya waxaana xubnaha guddiga ee ahlusunna ay ku laheed la sheegay in laga saaray guddigaas oo ururka ahlusunna uu ku wargeliyey in gabi ahaanba isaga baxaan guddiga sidoo kale ahlu sunna ayaa garaangal u gashay in xubnaha kale ee guddiga ee wax ka maqli karay in guddiga ay ku qanciso inay isaga baxaan si ugu yaraan loo baajiyo shirka dibuheshiisiinta galmudug ee ka dhacaya magaalada dhuusamareeb dowladda soomaaliya ayaa iyaduna garaangal xoogan ugu jirtaa in shirkaasi uu dhaco isla markaana aan wax laga bedelin jadwalkii ururka waa guddiga dibuheshiisiinta ay soo saareen oo ku aadan in shirka dibuheshiisiinta waqtiga ay u qabteen ku dhaco xubnaha ugu sarreeya guddiga dibuheshiisiinta oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino khilaafka guddiga iyo waxa uu salka ku hayo ayaa ka gaabsaday inay nala hadlaan dagaal khasaare geysta ayaa kooxda macawisleyda ururka al-shabaab xalay waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka hiiraan axmed tifo xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya deegaanka buga qable oo hoostaga gobolka si hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda macawisleyda iyo al-shabaab waxaana wararku ay sheegayaan inuu jiro khasaare kala duwan kooxdan macawisleyda ayaa la soo wariyay inay qaaday dagaalka oo kuna qaaday goob al-shabaab ay ku sugnaayeen waxaana mid ka mid ah saraakiisha
kooxda macwiisleyda oo idaacadda risaala ee muqdisho la hadlay lagu magacaabo maxamed cali sakiin uu sheegtay in dagaalkaasi guulo ay ka gaareen. waxa uu sheegay sakiin in ay ku guuleysteen in al-shabaab goobta ay ka saaraan sida uu yiri. waxa uu sidoo kale uu ku faanay in ay khasaare kasoo gaartay dagaalka intuu socday mid ka mid ah saraakiisha al-shabaab ee halkaasi ku sugnaa. mise jirto wararka madax bannaan kooxda macawisleyda oo xaqiijin kara in al-shabaab sarkaal ka tirsan halkaasi uu ku dhaawacmay. wararka ayaa hadda sheegaya in goobta lagu dagaalamay aysan cidna ku sugneen, xaaladduna ay tahay mid aad u degan. dagaal ayaa waxaa ku dhacay degaan boqolaadlo meel u jirta ee 7 kilomitr magaran. hadda marka dagaalkan hadda al-shabaab ayaanaga weerar ku qaadnay, marka meel ay isku aruursanayeen oo calashaan inay loogu siday qabeen ayaan xaali waxaan ku qaadnayo ilaahda ilaahda nuqri noo keenayo inshaalla. marka ku dogi galabnimo ayagoo robi rob xog layimid marka maxali waxaan kaas ku gaadna mudaha sabaalo meeshaasna dib ugu weynaana ka dhacayo oo middaan doonayna ahaa ka dhacay. marka nin taliyaho la yiraa oo taliyihii deegaanka boqorka al-shabaab ayaa horta halkaas ku dhaawacna la yiraa bocshir mugarad ninkaas halkaas gudilla magarasi iyo ninkii caawinay anaga fasaaro wa jira oona soo gaaray laakiin farsba wax naga soo gaaray oo dhaawaca laakiin qof binaadan wax naga soo gaaray ma jira magarad oo faras keliya dhaawac naga soo gaaray. walaalo labada dhinac wax gacanta ku haya male anaga meelyan kula meelyan kiimaana kun dib ugu noqona magarata hadda marka saasay wax u dhaceen aan ku dhacnay bartilmaameed noo ahay ninkaasi dad badanaa bartilmaameed noo ahay xitaa ayuu noolna keenno laakiin waa noo suurtogeli weysa laakiin waa ku dhaawacna magarata taliyiyo buqaqablo waaye ninka la leeyaa boshir la leeyaa boshir. dhowr jeer ayaa sidan oo kale deegaana hoostaga gobolkaasi Hiiraan waxaa dagaal uu ku dhex maray al-shabaab iyo kooxda macawisleyda, waxaana xusid mudan in kooxda macawisleyda ay taageero ka hesho ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya sida uu sheegay sarkaalkan goorsii horreysa oo risaale la hadlay. waxaana xusid mudan in shabeellaha dhexe iyo gobolka Hiiraan ay kooxdan kula dagaalamaan al-shabaab. markana dhuuse mareeb haddii aan fiirino wararka hadda naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuuse mareeb ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka degtay diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee soomaaliya iyadoona halkaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. maxamed cabdicaale oo stuudiyaha igula sugan ayaa warkan la socday. maxamed bal faahfaahin ka bixi diyaaradan ciidamada siday iyo sababa halkaasi u aaday. waxay maasan tahay wararka ku aadan diyaarada ciidamada sida in ay saaka ka kicitay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde isla markaana ay tagtay magaalada dhuuse mareeb aad ay soo tarayeen warka intaanan soo gelin ayuu warkaasi soo dhacay. waxaan ku hayna xaqiijin diyaaradaas waxa ay u tagtay magaalada dhuuse mareeb maadaama xiisad siyaasadeed sidaas sheegtaba ay ka taagan tahay magaalada dhuuse mareeb. ciidamadii dowladda ay sheegtay in lagu wareejiyay ammaanka guud ahaan magaalada dhuuse mareebna ay saraakiishyooda oo la kulmay madaxa xukuumadda galmudug maxamed shaakir cali xasan ay